magacaygu waxa dhahaa Abdisalan Muse. Waxaan rajaynayaa dalka inuu helo nabad waarta, waxbarasho, amni, dowlad iyo ganacsi furan. Waxaan jeclaa inaan u sheego dhalinyarada Maraykanka joogta in dhalinyarada Soomaaliga human being, bulshada ummadda oo dhan inay isku mid tahay. Waxay dareemayaan inaan anaguna dareemayno, waxa ka maqnaan kara inaan anaga naga maqnaan karto, waxa wanaagsan oo ay gaareen inaan anagu u baahanay inaan gaarno. Waxaan jeclaa inaan soo dhaweeyo dhalinyarada meel walba jooga, isku tiirsanaadaan, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa Maraykanka. Isku xirnaan la muujiyo, isku imaatin la sameeyo, maxaa yeelay markaa isku tagno innagoo dhan, wax badan ayaa qaban karnaa.